dawladda Puntland ayaa maanta ka hadashay hadal dhawaan ka soo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari kaasi oo ku sheegay in Puntland lagu dhibaateeyo dadka ka soo jeeda gobolada Baaye Bakool wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdiwali Xirsi Cabdulla Indhaguran oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoow ayaa xusay in aysan jirin wax dhibaato ah oo loo geysto shacabiga ka soo jeeda goboladaasi isla markaana hadalka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu yahay mid ugu gafaya dawladda Puntland waxaan soo gaaray hadalkaas gudoomiyaha baarlamaanka anagoo aad ugu faraxsan in ay bulshada ka soo jeeda باي يا بكول يو كتوابين وحان وح لقدو ذي كراء لقبا هاد لكراء أنا هين رقن كا يو عدد أيلي غير بوتلان وحا يقان صومالي ذا أوردن ولي تاريخ ذا كمدعين وح ديسكريمينيشن أما داد كالسوعد oo dadka reer Puntland ay caado u yeesheen ama ay sameeyeen waligeed ma dhicin waxa dadkan dhaqan u leeyahay inay soo dhaweeyaan qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah waxay ahayd meeshii loo soo wada qaxay 18 ka gobol oo Soomaaliya laga wada heli jiray haddana laga wada helayo ama han noqoto shaqaalaha wasaaradaha ama han noqoto ganacsiga ama han noqoto deegaanka dadka degan 18 ka gobol oo Soomaaliya Puntland waa laga wada helayaa wax dhiban waligood kalama kulmin idinku waxaad gidigan wada arki kartaan xataa meelaha qaarkood dadka muwaadiniinta iyagu reer Puntland originalka in priority aan iyaga la siin la siiyo dadka maxaa la dhaa IDP-ga ah ama dadka gobolada kale ka soo jeeda oo aad aragteen magaalooyinka waaweyn oo guryo badan looga dhisay goro waana joogtaan ilaa 400 oo guri ayaa looga dhisay iyadoo laga yaabo dad badan oo reer Garoow ah inaanay deegaan haysan ayaa iyaga priority la horsiyay sida daraadeed aad baan ugu xunnahay gudoomiyaha baarlamaanka oo ah mas'uul sare oo umadda Soomaaliyeed u haya xil weyn inuu sameeyo erayo noocaas ah inuu hadalkaas ku hadlo runtii aad baan ugu xumaanay waxayna tahay gaf lagu sameeyay Puntland oo aan dhaqan iyo caado u lahayn dadkaas guud ahaan iyadoo Soomaalidu ay reer Puntland ay soo dhaweeyaan oo qof walba 18 ka gobol oo Soomaaliya ka soo jeeda sidaan idin sheegay uu Puntland si sharaf leh ugu nool yahay haddana waxaad moodaa dadka ka soo jeeda Baaye Bakool inay xushmad gaar ah iyo qadarin gaar ah ay ku heleen halkan oo aad la socotaan ganacsiga hadda xoogga badan oo Puntland ka jiro haddii la isbarbar dhigo dadka Puntland original ka soo jeeda iyo dadka Bay iyo Bakool haddii la isbarbar dhigo waxa badan oo benefit badan dadka Bay iyo Bakool ka soo jeeda iyagoo kala kulma maxaa la dhaqa qadarin waxaan arkaysaa haddaad socotaan dukaan nin dhistay oo lacag intaas oo kun oo dollar oo ku dhistay oo hortiisa dukaan kale inta laga sameystay kii dhagaxa ama shubka ahaana aan wax laga gadanayn ka hortiisa yaalana wax walba laga gadanayo oo uusan isaguna wariyaha dukaankayga ka hor dhaqaaq aanu oranaynin marka uu ku kalsoon yahay kan ku qanacsan yahay waa hubaa inaad idinku afkiina kusoo wareysateen maxaa la yidhaahdaa dadkaas wanaaga ay kala kulmaan shaqaalaha wasaaradda ay ku jiraan waxay ku jiraan sportiga ururada sportiga waxay ku jiraan fanaaniinta wax kasta oo xuquuq ah oo qofka Puntlandarka uu leeyahay bay heleen marka hadda ma garan karo gudoomiyaha baarlamaanku meesha uu ka helay hadalka maadaama ayaga aysan weli noo imaan xataa wax cabashaa waxaan ka maqalnaa annaga idaacadaha gobolada qaarkood inay ka dhaco in la cadaadiyo in la kufsado in wax saasa laakiin ma dhicin historic Puntland kama dhicin wax discrimination amba wax kala sooc ah oo ama dadku dhaqan u leeyahay ama dowladda xaggeeda ka yimidna marna ma jirin waa dhici kartaa marka security-ga amniga oo kale la hubinayo iyadoon cid loo kala saarin
deetaana waa loo siman yahay markii qof amni daradiisa laga shakiyo waliba ay dhacday marar badan dad ka yimid maartay gobolada koonfureed inay shido iyo dhib ka sameeyaan Puntland oo qaarkoodna hadda la socotaan inay buuro ku jiraan oo ay diyaar u leeyihiin inay dhibaateeyaan qaarna ay dhib geysteen haddana dadka Soomaaliyeed baa loola wada siman yahay oo waa mabda' laakiin ma ahan deegaan ama soo duulay anaga ma aaminsanin ninka reer baydhaboodka ah hadduu hadda shido ka sameeyo Puntland inuu ka turjumayo dadkii baydhabo ka soo jeeday ama baye bukol inuu ka turjumayo laakiin waxaan ka soo qaadnaa nin qaswala ama gabar qas wada dhib wada keliya laga soo qaadaa laakiin colaad aagaasa iyo mid bulshada uu ka dareema iyo midna ma leh xataa haddii la baarayo sidaasoo kale marka warkaasi war aan sal iyo raad lahayn weeye waxaa mudan inaad weydiisaan ebel guddoomiyaha meesha uu ka helay xogtaas maadaama aad dadkiina idinku alla kulanteen xogogaalna aad tihiin annaguna aan idin caddaynayno waxa fiicnaan la idin la yidhaahdo war guddoomiye xaggee warkan ka keen dhanka kale shir maanta ay si wada jira u qabteen dadka ka soo jeeda gobollada Baaye Bakool ee ku sugan gudaha magaalada Garowe ayaa sheegay in Puntland ay ku joogaan nabadgelyo islamarkaana hadalka uu sheegayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari uu yahay mid xaqiiqada garab marsan maadaama ay ku ganacsadaan si nabadgelyo ah waxaa la yidhaahdaa Malaa Khaliif Maxamed Ahmed asalkayagana haddee Soomaaliya haddeere maaragtay intii burburka dhacay bay ee gobollada kala sheegatay ee Soomaaliya iyo Soomaaliya ee gobollada waa kii halka ka tago goobada tago gobolkiisu ahaayo dadka dalka ma kala lahayn waa ka dhahay dalka haddee waxa weeyaan dadka koonfur ee gobolladan baa ee Bakool dhulka ka soo jiray aan ahay oo yaasha ee gobolladan Puntland nabadoonada ama bisimada ama malaayada gobolada Puntland dadkaasaan ka mid ahay kolleyba haddeer dalka anagu nabadgelyaan ku qabnaa wax dhibaato ahoo haddeer anagu yacni gaar ma aho anigu aan sheegayno ama nalagu hayo oo midabta koor ah dadka ganacsata iyo hoogsata iyo dhan walba isugu jiraan hadalla la sheegay waa jira anagu ma magal baydhowo ee Professor Jawaari guddoomiyaha baarlamaanka sidaa naloo sheegay baa jira guddoomiyaha haddii dad si khaldan wax looga sheegay dadku way kala yihiin dadka ganacsatada ee nabad bay galaan oo haddeer dadka halkaa fadhiya waxay u balan yihiin ganacsatadii kuwa haddeer garow ku dhaganeed ama deganeed waa dadka ganacsigana hadda maanta magaalada gudaheeda yaani farfaroon weeyey ilaahay magacdirtiisa halkan baan joognaa waxaan ahaa nin oday oo lixdan jir ah waagaan imatil axad halkaasaan ku noolahay boosaasaan ku noolaa garuub baan usoo guuray garuub baan deganahay ilaa waagaas ilaa haddana waxay ila tahay dowladda Puntland kii qabtaba ama cismaan baa jooga ama cabdilaahi aa jooga ama waxaa jooga ama cabdiwiili aa jooga rag fara badan ayaa madaxweyne ka naqday intaas waa jooga waxaan ila tahay dhibaato ina meesha ka dhicin aan la arkin sideedaba sababtoo ah annaga dad waxaan iskanaa dadka dhagaxa dhisa dadna waa ganacsi dadkeena dhagaxa dhisa qoladii macalimiinta eedo ayagu u shaqay jiray oo maartay waddanka ugu dhashtay way ka tageen ama kii gaari gato ama kii maartay meel fadhiisto ama kii saasay noqdeen waxay u daleeyeen qoladii oo ka timid koofar ay dhagaxi aga tageen qoladii waa dhisoo saada ceed kale oo dhista ma jirto waagaas ilaa hadda sidaas baan u taaganahay inkastoo magacayga meesha ku sheegay xaaji muuse ismaacale la yiraahdo waxaan halkan mahadda weyn oo ilaahay halkaa nagu siiyey barwaaqo ilaahay halkaa nagu siiyey cisi ilaahay halkaa nagu siiyey intaas hadday dhib ahu dhici lahaa anuu dhib uu dhici lahaa sababtoo ah nin shaqaysanayna oday ah oona ku nool dadkii iyo bulshadii dhexdeedana ku nool alxamdulilah baaalmi shukri waxaa laga helaa nabadgelyada dowladda shicibka ayaa wax intaasoo dhan laga helaa marka dadka oo hadalka oo waxaa gudbinaya oo dhahaya maaragtay dad baa la soo talxiiray dad baa madax laga xiiray dad baa lagu soo shubay maaragtay magaciisa axmed lagu shubay oo dhahayo Jawaari hadalka lagu sheegay ha qaadanin ha qaadanin anaa ku dhahayo lixdan jir oo kula da'a ku dhahaya hadalka lagu sheegay ha qaadanin sababta aad ku qaadanaynaan ku sheegaya
أنت فعليه مش شقيه بدك سنكون على قرقة ونكون على واحد إسيان إيش شقيه سنبي إسيان ولا عنا وفن سما ومل الدين ومل بن فريسة مل بن في الحزمة عبد الرزاق محمد حير وركك جرو أونلاين جرو